wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa xalay magaalada Hargeysa abaalmarinay iyo shahaadooyin isugu jira guddoonsiisay shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa sanadka 2022-kii. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo daafuray munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda shaqaalaha dawladda, agaasimaha waaxidyada kala duwan ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha la abaalmarinayay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Maxamed Cabdi Gurxan ayaa ka warbixiyay ujeeddada munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha. Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda Marwo Roodo Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdi Xakiin Saciid Bustaale iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga Soomaaliland Liban Ismaaciil Buraale ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadda waxayna yidhaahdeen: waxa inoo farxad ah in aynu caawa halkan ka iclaaminayno amba aynu isugu tahniyadeynayno in Ilaahay nagu guuleeyey in halbeegii dakhli ee aynu 2022-kii dhiganay in aynu dul marno 3% in ka badan intii laynaga doonayay in aynu soo saarno. Waxaan runtii aanu idin leenahay hambalyo Allah inagu garab galo dadaalkaaga. Maadaama aynu waxaynu ka shaqaynaa inaynu tahay inu soo ururino cashuuraha, taasoo ah sidaynu u maamulno iyo sidaynu u shaqayno inay naga muuqato oo aynu hanaankooda ku kasbano. Marka intiina halkan joogta waxay muujinaysaa intii dheeraadka hay'adda loo baahnaa inaad ka shaqeysaan. Wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada Soomaaliland Mustafa Godone ayaa dhankiisa mas-uuliyiinta wasaaradda ku amaanay dadaalka iyo dhiirigelinta shaqaalahooda. Wasaaradda uga mahadcelinayaa inay dabaqday habraacyadii lagu soo dooranayay shaqaalaha ugu wanaagsan shaqada, habraacyada uu ka yimid dib u habayntii shaqaalaha dowladda, reformkii shaqaalaha. Waan anigu guddoomiye ka ahay inay wasaaraddu dabaqday oo ay ka guurtay nidaamkii hore ee ahaa agaasimo waaxeed oo 3 ka soo xulo waaxda ama 4 qof ka keen, laakiin ay guddi soo gashay, guddidaasu qiimeysay, hab laysla yaqaan loo soo qiimeeyey, ninka halka caawa lagu abaalmarinayaana u cadaalad ku yimid. Dhinaca kale, wasiir Dr. Saad Cali Shire ayaa shaqaalaha ku bogaadiyay shaqada ay qaranka u hayaan, waxaanu ugu baaqay in looga baahan yahay inay sii labalaabaan shaqada ay hayaan. Yool baynu samaysanay wasaaradaysan, gobolaysan, degmaysan, xafiisaysan, qof qof baynu isu saaray. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, waynu ku guulaysanay. Sanadkan waxaanu meel dhigannay yool aad uga sarreeya kii hore, duruufuhuna wuu iska adagay. Xilli abaara baynu joognaa, koofidkiina weli waa nool yahay. Waxa kaloo dhici doona fadhi garan mayn taamgelinaydu waxa weeye waxa laynooga fadhiyaa oo laynooga baahan yahay ugu dambeyn shaqaalahan ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin iyo shahaadooyin ay ku mutaysteen shaqo wanaag. Xamse Xayd, Warkalantaafka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.